waxay ku tartamayaan meel oo saxara ah. Inan oo dhalinyaradii ku tartamayay baa waxaa dhacay in uu is rogay 14 jeer inuu is rogay. Muuqaalka xiga ee asagana social media aad u dhex socday ee khatarta ah. Muuqaalkan oo muuqaal cajiib ah waa Sacuudiga, waxay ku tartamayaan meel oo saxara ah. Dadka Sacuudiga inta badan waa dad iska gaaskooda iyo waxaas Ilaahay u barakeeyay shidaalkooda, waa dad iska faakihaysi ku jira saxara gawaari lagu tartamaya. Saxaraha gawaarida lagu tartamayo marka gaariba marka inan oo dhalinyaradii ku tartamayay baa waxaa dhacay in uu is rogay 14 jeer inuu is rogay gaariga asagoo saxarihii tartankii ku jira, inuu gaarigaasi la qalimay, dabeetana ay sida muuqaalka muuqata uu 14 jeer uu is rogay, inankiina uu badbaaday oo uusan waxba noqonin. Muuqaalka kan kulli shil lama faafiyo oo dhiirigelin looma sameeyo, laakiin haddana waxaa cajiib ah gaarigan 14 jeer intuu is rogay haddana inuu qofkiina badbaaday, inkastoo meesha saxara ahayd, laakiin haddana gaari 14 jeer is rogay waa dareemi kartaa, bal muuqaalka kanna si fiican u daawo. Muuqaalka kan runtii de kulloq dadku inay taxadaraan waay aad bay u fiican tahay, laakiin waa waxaad moodid inuu mucjiso u eg yahay khatartiisana wata.